عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إحنا هانت نقول كبا إلى هذي وحوجري أنا جوا عند عنا ها أوالد عنين با إدعي وحي سدعي يدعي أوير لوك هذيل ودعي وال ودعي وحي دعي واد عين وحي دعي أياس درني دعتان كوا دعي نك دع كوكري هم با دع أنا دع ويقان هذيل سدعي وحي لدعي كر لدعي أذين أذن دعينا لو دعيه nimbu waa dhacdiisa adiga dhac iska dhaco waa dhacdi wixii dhulkii aanahay waxaan rabaa nin dheediya ii dhabar adeega dhabarkii xarta dhacayo boobii dhuuniya soo arko dhurwaaba imaado dhacayo waa la dhaco adina waa lagu dhaco waa la isdhacayaa hal isdhacee wixii dhacay aan dhacnay hal isdhaca wixii dhacay waa dhaceene wixii dhici doona ayaa daran haddii la isdhacayo ninkii dhac u bartay dhacdiisuu dhac ka dhiganayaa haddaanan la isdhicin waa la isdhacayaa kana dhacay kaas kala dhacay dhacyo boob dhacay boob ee dunida isku soo horay waa la isdhacay hal isdhac dhicitaanka taagan waa dhacay dhulku waana dhacay yaa dhuniga in dhurwaaga soo dhacay ummada dhacayo dhiigooda cabaya kana dhantaale kana dhiba kana dhidba kana dhisa kana dhabiiba yaa waa wada dhacaasi dhaca waaba dhacay ninbu waa dhiciisay hal isdhacay aan dhacna dhulku wuxuu yidhi dhici mayne ninkii dhacay dhacad uu bartay wuxuu soo dhacay anay ma dhicini asagaa dhacay hadduu dhacayana dhacyo boobka waa dhaciise ha iska dhaca dhuwaa weye ha dhaca midda waaba dhuuni dhuunteeda weyn tahay wax dhaco u leemabay u dhacday ummaday dhacdaa dhacdaay ninkan dhicin hadduu dhacayo dhiiggiis hadduu dhacayo dhabarkiis hadduu jibinayo dhuuni uu jecelaya keligii dhuunin walaalkii midkii dhacay uu dhacayana asagaa dhacay haddana ha dhacee wixii dhacay ha dhaceene aan dhacnay ahwada dhaceene dhulku waa dhacay may ha dhacna kii kaa dhicin lahay hadduu ku dhacayo ana aad dhiciso dhicitaanka aad boob u tahay dhuuni dhuuntaadan dhicitaan ma wey aynoon dhisma ay lahayn ninba waa dhankiisa hala dhaca dhulkii waa dhacay dhacanya hal dhaca ninba waa dhacay ha dhaca waa la dhacee halis wada dhacee aan dhacne meelaa loo dhacee ninkii dhacay ha dhacee maxaa loo dhacay waa dhacaas weeye adigaa dhicin waaye adigaa dhicin waaye xoolahada dhacaye adigaa isdhacee ninki dhicidu bartaan dhuuni kala helini dhicitaankun baad ku joogtaa wiligaaba dhac wixaad dhaci kartidi dhac waxaad dhici kartid dhulloo dhaxla luma jooge dhaxalbaa loo dhaxal awowaad weeye dhicitaan baa usoo haray ninka dhici kara waxaa iska dhaca. Asalaamu calaykum.